gaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Axmed Cabdi Ismaaciil ayaa ka hadlay safar bariga iyo galbeedka Soomaaliland uu ku gaalabixiyay. Waxa uu sheegay safarka inuu ku urgeliyeen xaaladda biyaha ee gobollada kala duwan ee Soomaaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay inay ka wacyigelinayeen bulshada Soomaaliland xanuunka coronavirus, qaybinayeen adeegyada kala duwan amba waxyaabaha looga hortagay xanuunkaasi. Bismillaahirrahmaanirrahiim. Alxamdulillaah rabbil caalamiin wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillaah. Aad u mahadsantihiin baha saxaafadda, waan soo dhaweynaya runtii halkaan yar saxe galbeedku kaliya ma ahayn, dhammaan wuxuu ahaa gobolada Soomaaliland dhan. Bariga galbeed weliba bari baan kasoo bilownay, gobolka Sanaag baan kasoo bilownay, waxaana ku dambeynay galbeed baan ku dambeynay. Marka wuxuu ahaa gobolada dalkan buu ahaa bariga galbeed ba labadaba. Marka ujeedku wuxuu ahaa haddaan toos aan u abaaro kulliyadii wasaarad baan joognaa. Wasaaraddu hadda iyo goraal waxa weeye qorshe ku shaqeeyaan. Qorshe qaran ayay ku shaqeeyaan. Qorshaha qarankuna weyn ku yimaadaa baahida inaad ogtahay. Waxaan ka shaqeynaa wasaarad ahaan waa biyo. Biyuhuna waa daruuri ama waa lagama maarmaan. Bulshada waxa weeye meel kasoo joogto baadiye iyo beled labadaba biyuhu waa lagama maarmaan horumarka iyo magaranaysaayay emergency-ga laftigiisana waa lagama maarmaan. Saa darteed qorshayaashayada wasaaradeed ayaanu doonaynaa inaan ku salayno baahiyaha qarankeena ognahay dhan walba. Taas markaa keentay inaan qorshihii maadaama aan diyaarsanayno oo waxa weeyaan qorshayagu uu ku salaysan yahay inaan baahida deegaanka aan ka jawaabno, inaan baahida soo xilno. Marka labun bay ahayd in wasiirku tago iyo inuu tago agaasimuhu. Markaa waan isu qaybinay, wasiirkuna qaybo ka mid ah ayuu hawlaha ka sii waday. Anoo agaasimihiina waxa weeyaan waxaan kasoo bilaabay bariga ilaa galbeed baan kusoo dhameeyey. Waxaanan doonaynaa yoolka guud markuu kaa yahay waxaan si gaar ah u saaraynay xoog. Waxay ahayd kow, horta inaan baahida biyaha ee qaranku dhan aan soo helno, gacanta ku soo dhigno. Labo, waxaan raadinaynay in aanu maamulada biyuhu meel ay ka dhiman yihiin wadan ballaadhan baynu leenahay oo geeska gees biyo ay ka shaqaynayaan. Waxa weeye deegaan kasta iyo duux kasta de biyo ayaa ku yaala, ama ceel ha noqoto ama maamul biyo ha noqoto. Markaa meelahay naga dhiman yihiin maamuladu ama isbedelladu ku yimaadaan laftigooda waxbaan kasoo sameynaynay. Waxaan kaloon soo sameynaynay mashaariicda cusub ee qaran ahaan aan ugu talagalnay inaanu hadda fulinana waan soo dhagax dhigaynay. Kuwa hore waxaa jiray noo dhammaaday oo ama wasaaraddu ha fuliso oo kharashkeeda ha keento, ama cidaha markaa iskaabayno ee hay-aduhu ay ku jiraan ha noqotee, iyagana waan soo magaraansaa, waan la soo wareegaynay. Sidoo kalena waxaanu sameynaynay maadaama lagu jiro waqti waa dunidan ka taliyo coronavirus, wasaaraddu qayb bay ku lahayd ka hortagga oo ahayd dhinaca nadaafadda. Marka nadaafadduna waxaa kow ka adee biyo ayaa kow ah. Marka aynan bal biyihii ku soo hubsanno deegaanadeena biyo ma haystaan si koronaha loola dagaalamo, waxaa kaloo raacinayna inaan qalabkii iyo agabkiina aanu qaybinno oo farxal taangiyadii iyo saabuuntii iyo baaldiyadii iyo wixii soo raacayna iyaga inaanu qaybinno. Waxaa intaa raacay wacyigelintii inaan markaa bulshada aanu u gudbinno oo sidii looga hortagay xanuunkaasi ka hortag buu leeyahay. Kadibatag inta badan ma laha. Markaa intaas qodob aan soo sheegay ilaa lix qodoba ayaa markaa yahay ujeedka aan markaa safarka iyagani u daarna. Sida kalena waxa uu ka hadlay agaasimaha guud biyo ballaadhintii magaalada Borama inaanay u istaagin xaalad amni darro, laakiin ay u istaagtay xaaladda coronavirus awgeed. Waan saxiyay, horta amni darro looma hakinin. Anigu kuu sheegay oo daaduyeen coronavirus baa ka taliya coronahan baa loo hakiyay. Amni waa tii la xalliyey, waa innagii guntanay Soomaaliland dhan, taa wasaaradaha taayada, taa arrimaha gudaha, taa qorsheynta, waata laga hawlgalay. Reer Buurmeyo dadka deegaanka iyo maamulkooda way ka hawlgaleen. Falwo dhacay, falka dhacay waa laga falceliyey, waa tii dib loo bilaabay. Xakinta maanta jirta ammaan maaha, aniga idin cadaynaya taas. Laakiin waxa weeye waa corona, dad waxay ahayd mashruuc weyn buu ahaa, dad ajaanibba ka shaqaynayay. Ajaanibta marka dee laga tago inanka qarankeena wuxuu soo saaray siyaasada odhanaysa ma garanaysaaye isku ururkii iyo shaqooyinkii faraha badnaa, ha la hakiyo inanka u danaynayna bulshadeena in xanuunkan ku fido. Markaas maanta waxaa jiraaba oo sababta corona. Hadduu maanta Ilaahay naga dulqaado, saan dambe biyahaas wey mashruucaas uu socdaa. Annagu maana joo siyaasad inta kasoo saarnay amaran leenahay ceelasha hala joojiyo ma jirto. Laakiin se waxaa jirta dee aan noqoto dhaqaalaheennii ee wayna ka hakinay qaran ahaan wad la socotaan. Wayna gadhi waxaan haysanno aan ku tashanno hadduu corona farabaas dee nagu qabto aan kaga hortagno. Saa darteed annaga miisaaniyadeyadii horumarineed waan la hakiyay, waxaa loo hakiyay corona darteed. Cabdiraxmaan Jumbo, Star TV, Hargeysa.